waa qaar ka mid ah beeralayda iyo shaqaalaha ka shaqeeya beeraha jaadka ee deegaanka Meru ee bartamaha waddanka Kenya. Waxay halkan ku gorfeynayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dabcan, waa fadhi ku dirir aysan Soomaali fadhinin meel ka baxsan meelaha Soomaalida degtana lagaga doodayo doorashada Soomaaliya. Waa deegaan malaayiin doolar sanadkiiba ka heli jiray dadka jaadka cuna ee Soomaaliya, balse hadda waxtarka ganacsiga beeraha jaadka ee waddanka Kenya waxa uu noqday mid lala sugo natiijada ka soo baxda doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaan isha ku haynaa doorashada Soomaaliya sababtoo ah walaalaheen Soomaali ah ayaa halkan Mau nala jooga. Waa qasab inaan la soconno oo aan ogaanno in hoggaamiyaha ay dooranayaan uu yahay mid garab taagan oo fahmi kara shacabka Kenya, sababtoo ah kan hadda jooga qaad Kenya ayuu joojiyay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inay doortaan qof cusub oo aan shaqadeennii horay ugu sii wadan karo. Jacob, oo sidoo kale ka mid ah ururka ganacsatada jaadka ee Kenya, wuxuu sheegay in maalintiiba ay khasaaraan lacag dhan $150,000 kadib markii la joojiyey jaadkii Kenya ay loo iibgeyn jiray gudaha Soomaaliya. Ganacsatada iyo beeralayda ka sokow waxaa maalin walba halkan usoo shaqo tagi jiray kumanyaal dhalinyaro ah oo ka xoogsata gurista, diyaarinta iyo safrinta jaadka. Doorashadan isha ayaanu ku haynaa, waxaanu ula soconaana waxa weeyaan qaadkii aanu ka ganacsanaynay ayay saameyn ku yeelatay. Iminka waxbaba ma hayno, shaqadaydii dhammi way istaagtay. Waxaan rabnaa inaanu nasiibkayga tijaabino haddii uu soo laabto madaxweynahan iminka jooga, iyo haddii mid cusub yimaado oo uu na xasuusto oo uu na taageero, waayo iminka dhibaato badan ayaa na haysata. Geedkan waxa uu sabab u noqday in xiriir toos ay yeeshaan beeralayda jaadka ee deegaanka Meru iyo dad badan oo Soomaaliya. Haddase waxay si dhow ula socdaan oo ay ka dhowr sugayaan hadba waxay ku dambeyn doonto doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ka dhacaysa. Ilaa 50 ton oo jaad ah ayaa laga dhoofin jiray deegaanada maalin walba, kuwaasi oo loo soo geyn jiray Soomaaliya, waxaana urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka ee Kenya ay sheegeen in xayiraadda ay keentay in dad aan ka yarin 100,000 oo qof ay shaqalaan noqdaan, kuwaasi oo filaya in isbeddel siyaasadeed oo dhex mara labada dal uu noloshooda wax ka bedeli doono. Bashiir Maxamed Caato, BBC, deegaanka Meru ee dalka Kenya.